soo dhawaada warka habeenimo aan sida media fadlan hadii aan ku cusubtay subscribe share kombeel ku furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo arbaca ay soo galay qodobka xasaasi ah ee noo soo socda fadlan ila joog war degdeg ah oo iminkana soo gaaraya sheegaya hoobiyaal lagu garaacay stadium muqdisho oo kasocotay ciyaartii lagu furay isla markaasina ay ku sugnaan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare ku xigeenka gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka dhammaan madaxdi halkaasi ku sugnay si kastaba ha ahaatee muuqaalo ayaa la baahinayaa ayadoo si toos ah wariyaasha ugu bandhigayaan qaraxyada la arkay sida aad muuqaalka ka daawanaysaan wariyaha astaan tv oo ku sugan gudaha magaalada gudaha garoonka ayaa asigoo wareysi dhiibaya qaraxa u dhacaya sidaas ayaa loo kala orday. Hadda wararka ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya fadlan nala joog. Wararka aan ka helayno garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay ku bilowdeen hoobiyaal iyadoo ay ka socoto ciyaartii ugu horreysay oo caawa lagu qabtay 16 kadib isla markaasina maanta uu daaha ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Laba koox oo lagu furay garoonka ayaa u ciyaareysay ama ku ciyaareysay caawa waxaana mar qura laga war helay hoobiyaal ku soo dhacaya garoonka si isdaba joog ah iyadoo ay durbadiiba hawada ka baxeen telefishinadii si tooska u tabinaysay ciyaarta sida tooska usoo tabinaysay isla markaasina gabi ahaanba qalqal galay dadkii halkaasi joogay isla markaasina sidaad muuqaalka ku aragtaanba militari ayaa soo galay garoonka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa galabta xariga ka jaray garoonka Stadium Muqdisho kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dayactirkii lagu sameeyey in muddo ahi garoonkaas uu burbursanaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka isla galabta ka daah furay ciyaartii ugu horreysay oo ka dhacday muddo ku siman 16 kadib waxayna dhex maraysay kooxda horseed iyo MCC Minishibiyo waana labada koox ee ugu sarreeya heerka kala sarreynta horyaalka dalka ee Soomaaliya. Dad ku sugan garoonka ciyaaraha ayaa warbaahinta qaar u sheegay in intii ay socotay ciyaarta ay garoonka ku soo bilowdeen hoobiyaal aan laga garanaynin jihada ay ka dhaceen isla markaasina meel ka imaadeen aan la garanaynin. Si kastaba ha ahaatee waxaana la hubiyay in halkaasi uu ku jiray madaxweyne Farmaajo iyo inuu ka tagay. Si kastaba ha ahaatee wararkan xiga ayaa kusoo tabin doonaa fadlan nala joog isha ayaan ku haynaa wararka dheeraada ee kasoo baxo dhinaca kale. Isla garoonka haddii aanu ku xijino madaxweyne Farmaajo xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Muqdisho Stadium intaana maanta la weeraran ka hor madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xariga ka jaray wejiga koobaad ee dibudhiska garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ayaa faray xukuumadda in ay sii dhamaystirto qorshaha dib u soo celinta tuulada ciyaaraha oo muhiim u ah soo noolaynta tartanada ciyaaraha kala duwan ee dalkeena, ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa laaday kubadda dib loogu furaya garoonka oo sanado kadib martigelinaysa ciyaaraha heerka koobaad ee Soomaaliya waxa uuna kulan dhex maray kooxda horseed sahan u soo sheegnay ee dalka isla markaasina dowladda hoose ayaa halkaasi ka qayb gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa garoonka waxa uu qiimeyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isagoo waqti la qaatay dhalinyarada loo carbiyey qaybta ciyaaraha miiska warbixinta ka dhagaystay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Biiriye. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee ciyaaraha dalkeena oo lagu martigeliyey kulankii dib loogu furayay garoonka Stadium Muqdisho taas oo muujinaysa maamuuska iyo tixgelinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayso halyeeyadii baalka dahabka ahaa kaga jiray sooyaalkii ciyaaraha dalkeena. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenadiisa taliyaasha ciidamada qalabka sida gudoonka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Qaar ka mid ahi halyeeyadii hore ee soo maray ciyaaraha kala duwan ee qaranka iyo isxilqaamiyaashii ololaha dib u dhiska dalka dhammaantood ayaa halkaasi ka wada qayb galeen. Dhinaca kale, baarlamaanka Jubbaland oo aqbalay codsigii madaxweyne Axmed Madoobe, liwaanada baarlamaanka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay Kismaayo ayaa aqbalay codsigii madaxweynaha maamulka Axmed Madoobe oo ahaa in loo kordhiyo muddada uu ku soo dhisayo golihiisa wasiirada. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa ka gudoomay codsigii Axmed Madoobe iyaga oo ugu daray muddo 9 cisho ah si ugu soo magacaabo wasiiro cusub ee Jubbaland lahaato. Xildhibaanada kulanka ka qayb galay oo gaaraya ilaa 43 mudane ayaa dhammaan isku raacay in waqtiga loogu daro madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, kulanka baarlamaanka ayaa ah mid sii socda waxaana looga hadlayay arrimaha xasaasi ah oo ay ka mid yihiin 1. ilaalinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, 2. kuraasta deegaan doorashadooda la bedelay oo ay golaha ka hor yimaadeen, 3. waxay sidoo kale golaha ka hadlayaan shirka amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo bisha soo socota 5-7 bisha dhici doonto Muqdisho iyagoo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi. Jubbaland ayaa tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe wajahaysa caqabado badan oo uga imaanayay dhinaca dowladda dhexe inkastoo ay hadda aqoonsatay Axmed Madoobe una aqoonsatay gumeel gaar.
gudoomiye mursal oo digniin adag ka soo saaray kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xawilinayo sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ka hadlay guushii shalay ee gaartay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kursiga madaxweyne ku xigeenka ee qaramada midoobay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay doodii xeerka asteynta kuraasta ee golaha shacabka hor yaalay golaha ayaa sheegay in kuraasta loo wareejiyey gobollada aysan deganayn beeshii laheyd ay khatar ugu jiraan inay lumaan ayuu yidhi gudoomiyaha ayaa si gaar ah ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ahi gobol aysan beeshiisu deganayn ugu wareejinayo kursiga ay ku fadhiyaan isagoo ugu digay in kuraastaasi ama kursigaasi uu marka dambe lumi doono kuraasta waxaa loogu talagalay ayuu yidhi in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay u tartamaan adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta qaado aad geyso meel aysan deganayn bulshada oo isku leh kursiga ayuu yidhi oo iska leh kursiga waxaana suurtagal ahi maadaama beeshii lahayd gobolkaasi deganayn adigana lagaa tiro badan yahay kursiga lagaaga guuleysto ayuu yidhi gudoomiye mursal gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi adiga oo ku fakerayo sanadkan in aad soo laabato khatar hagelin ayuu yidhi kursiga bulshada aad ku matasho oo xaq u leh inay u wada tartamaan gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciladaasi ay kusoo noqnoqotay dadka kuraasta iska lahaa taasna ay u baahan tahay in laga fakero inta aysan dhicin hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo beelaha qaar ay durbaba bilaabeen cabasho ay ka qabaan xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka oo haatan doodiisu ay ka furan tahay fadhiga golaha shacabka kaas oo kuraasta qaar lagu qoray gobollo aysan degin beesha iska leh si kastaba ha ahaatee maanta ayaa la filayay in halkaasi saxiixaan isla markaasina u codeeyaan saacadaha soo socda ayaa loo codayn doonaa codsigaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ka hadlay guushii weyneed ee soomaaliya ay gaartay ama ay ka gaartay qaramada midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay shacabka soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda federaalka soomaaliya guushii taariikhiga ahaa ee dhanka diblomaasiyadda kadib markii ay dalkeena loo doortay gudoomiyaha golaha guud ee qaramada midoobay ama madaxweyne ku-xigeenka qaramada midoobay madaxweynaha u weheliyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane axmed ciise cawad ayaa mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergega soomaaliya qaramada midoobay mudane abuukar daahir cismaan abuukar baalle oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta soomaaliya ee golaha guud ee qaramada midoobay ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalami ah oo uu kasbaday dalkeena sanadihii lasoo dhaafay taas oo ku aadan go'aamadeena arrimaha dibadda aragtiyadeena siyaasadeed iyo in shacabkeena soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda ayna ka go'an tahay dibudhiska dalkeena ayuu yidhi soomaaliya waxay si buuxda ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamiga ah iyadoo ay inaga muuqata ayuu yidhi firfircooni hal abuur hogaamineed dhexdhexaadnimo ilaalinta xasiloonida gobollada wuxuu yidhi gobolka iyo ka shaqaynta danaha wadajirka ah ee dhinacyada horumarinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga ee dalalka deriska ahi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane farmaajo ayaa ku bogaadiyay diblomaasiyiinta soomaaliyeed sida ay ugu go'on tahay soo celinta maqaamka iyo doorkii hogaamineed ee dalka uu ku lahaa caalamka isaga uu rajeeyey ergegda soomaaliya ee qaramada midoobay u fadhiya in ay si mug leh uga soo dhalaalaan mas-uuliyadda adag ee la doortay dhankiisa danjire abuukar daahir cismaal abuukar baalle ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergega soomaaliya ee qaramada midoobay ay ku doonayaan hirgelinta qorshaha iyo higsiga dowladda ee federaalka soomaaliya ee sanadka 2023 kaas oo ah in dalkeena uu ku guuleysto xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo haatan codsigiisa la gudbiyey dhinaca kale faahfaahina ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada dhuusamareeb iyo ciidamada booliiska oo baadigoob ugu jira ninkii waxa dilay wararka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada dhuusamareeb dil uu u geystay qof shacab ahi sida aan wararka ku helayno askariga dilka geystay iyo qofka shacabka ahi ee la dilay ayaa waxaa dhex maray muran waxaana xilligaa kadib askariga la sheegay inuu dilay qofkii shacabka ahaa ee la murmayey ciidamada booliiska magaalada dhuusamareeb ayaa durbaba soo gaaray goobta uu dilka ka dhacay waxa ayna ciidamada wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan askarigii dilka geystay oo la sheegay inuu halkaasi ka baxsaday magaalada dhuusamareeb ayaa tan iyo markii ammaankeeda la wareegeen ciidamada dowladda ammaankeedu ahaa mid aad u wanaagsan marka laga reebo in ay ka dhaceen dilal ay ciidamada ammaanka u geystaan dad shacab isla markaasina halkaasi lagu soo waramayaa qaarkood in la qabtay si kastaba ahaatee ninkii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday isla markaasina booliiska ayaa sheegay haddii ay soo qabtaan inay soo bandhigi doonaan